shirka madasha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa saaka si rasmi ah uga furmay caasimadda Puntland ee Garoowe. Shirkan ayaa waxa marti gelinaysa Puntland, waxaana ka soo qayb galay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo marti gelinaysa. Shirka ayaa waxaan gabi ahaanba ka soo qayb gelin madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay inuu ka baxay madasha iskaashiga dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha amni ee dalka, doorashooyinka, dastuurka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirka daah furay, waxaana uu sheegay in shirkan looga hadli doono ammaanka iyo xaaladaha uu dalku ku jiro. Shirka maanta isugu nimid dabcu ka koobnaan doonaa ajendayaal tira badan oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwii caadiga ahaa oo aan isugu imaan jirnay, oo ay ugu horeyso ajendaha ah security-ga ama nabadgelyada ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya weli waa ay shidaysan tahay waxyaabo badan oo dalku, waxaan rajaynayaa inuu maalin maalin ka dambeysa ka soo wanaagsanaado, dowladnimada ay gaabirto, nabadgelyadiisuna ay hirgasho. Laakiin weli xaaladda Soomaaliya xagga nabadgelyadu ma dhowaa, waxayna u baahan tahay runtii fikirka hadda jira iyo caqliyadda hadda jirta ee lagu maareynayo nabadgelyada in wax laga bedelo. Suurtagal maaha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo weelal aan isleenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay oo ragtaag ah oo waxay haystaan aysan jirinidi inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan in badan oo ka bedaanaa ayuu gacanta ku hayaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maamulada ku barbagaandaynayso inay madaxda maamul goboleedyadu ay ku darsan doonaan xilka iyadoo uu sii dhammaanayo intooda badan xilalka madaxda maamulada. Waxa uu se sheegay inaysan jirin cid xil ku darsan doonta waqtigii loogu talagalay, ayna maamul kasta doorashadiisu dhici doonto xilliga ay ku beegnayd. Dowladda waxay maamulaan aad u wada barbaarro u wadaa isteedyada doorashooyinkoodii waa soo dhow inay ku darsadaan bay rabaan. Cali iyo Cumar bay u jeedaan, wax ma jid wax ka jira maaha. Jubaland waa la yaqaanaa saacadda ku egtahay, afar kooxaad ayaa laga waayay ninkii sharaxayo hal maalin extension laba sameynayo waqtigii loogu talagalay. Koonfur Galbeed waa sidaas oo kale, Puntland waa sidaas oo kale, Galmudug sidoo kale. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa ammaanay waxqabadka iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ku tallaabsatay, waxa uuna sheegay inay xaaf iyo gaas horumar weyn ka gaareen dhanka amniga ee Galmudug iyo Puntland. Wixii ka dhexeeyey Puntland iyo Galmudug maalinta ayda, wixii maalinta ayda ka dhexeeyey Ahlus Sunna iyo Galmudug, wixii maalintaas ka dhexeeyey, haddii intaasoo dhan maanta inta la dhameeyey in dhibaato kale lagu abuuro dhexdooda, waana siin daro. Waxaan ugu baaqaynaa arrinta eeda in laga waantoobo Soomaaliya si ay u horumarto. Ugu dambeyntii, Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulada, isagoo sheegay haddii Galmudug ay burburto in Muqdishona burburi doonto. Waxaan ku sheegayaa oo jabanaya inaa fariin u dhiibo madaxda federaalka, haddii gobolladu gubtaan gaar ahaan Galmudug burburto, wallaahi xabarnimada xaaday degaraanaya. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 bisha, iyadoo halkaasi madashu ku soo saari doonaan warmurtiyeedka ka soo baxa inta uu socdo shirkan wixii looga hadlay. Sidoo kale, shirka wadatashiga madasha maamul goboleedyada ayaa ku soo beegmaya madashan oo sanad jirsatay. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.